wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Qaraxan oo noociisu yahay miina dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Ciidamadan oo ka rondeynayay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday xarunta madaxtooyada ayaa qaraxan lala eegtay gaari ka mid ah kuwa ciidamadu wateen ee dagaalka. Qaraxyadan ka dhacaya magaalada Boosaaso ayaa baryihii u dambeeyay ku soo badanayay. Qaraxan oo noociisu ahaa miina dhulka lagu aasay ayaa ciidamadan lagula eegtay afaafka hore ee madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso. Taliyaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ee magaalada Boosaaso Bashiir Nain ayaa warbaahinta Alool TV u sheegay in afar ka mid ah ciidamada madaxtooyadu ay ku dhinteen halka shan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan ciidamada lagula eegtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in afar ka mid ah ciidamada madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ay ku dhinteen qaraxan halka shan kalena ay ku dhaawacmeen.